waxa cirka isku shareereey qiimaha sixirka lagu raaco basaska magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland kadib maalmihii ugu dambeeyay ba bulshada Soomaaliland oo la daalaa dhacaysa sixir barar aafeeyay oo ku habsaday dalka Cabdiraxiin Mahdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya magaalada Hargeysa waa magaalo horumarkeedu marba marka ka sii dambeeyay sara u sii kacayo balse waxaa jira arrimo barmado ku noqday oo uu ka mid yahay sixir bararka xadhkaha goostay sixir bararku wuxuu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland oo dhan iskaashatada basaska ee ka rakaabsata magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay qiimihii ku kordhiyeen dadkii rakaabka ay raacayay qaar ka mid a baslayaasha oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxay cabasho ka muujiyeen sixir bararkan xadhkaha goostay isla markaasina waxay ku doodeen inay xukuumaddu mas-uul ka tahay sixir bararkan waxay iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii raacayay basaska waxaanay dowladda ugu baaqeen inay hoos u eegto dadka danyarta ah waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shidaalkii qaaliyoobay iyo nin walba wixiisii kii meherada haysta iyo kii bakhaar haysta wixiisii qaali ka dhigay sababtoo ah aanan aqoon aan imika ku darray an baskii 2000 ka dhigano insha allah maanta 3 loo dhan baxnaa noo goyn iyo 10 kilotir markaa naafta baan u shaqaynaa annagoo ah iskaashatada istaanka xiraawr oo ku darnay 500 taasoo wakhtigu sababay waxaan ururiyaana waa 1500 1500 markaan isku geeyay saliidii barhbaa iga dhinmay bihilkii reer baa isugaya caruur baa isugaysa 4 caruur ayaa ii dhigtay lays waxaa laygu yidhi $25 keen war Soomaaliland igu sheega $25 keen suuligaasaan geli jiray 1500 baan bixin jiray 1000 shilin keen baa laydhi tamaandhadii baan nagu korodhay sonkortii baan nagu korodhay taayirkii baan nagu korodhay saliida jiintii baan nagu korodhay wixii uu isbixin waayey inaanu gawaadhida iska dhigno ayay noqotay inaanu shantaa ku darno shantiina wixiitaa waxba nooma kordhinayso dowladda sharafta leh waxaanu ku codsanna inay hoos loo eegaan danyarta annagoo in badan dadka sicibka ee weliba danyarta u dulqaadanay oonu sugaynay balse xirbararkaas in uu halkii uu taagnaa dib uga soo dhaco annagoo 2500 kordhinay baska aanu ka dhignay 1500 markaa 1500 aanu ka dhignay koobka saahay wuxuu ahaa 500 shil waxaad moodaa dadka rayidka annagoo aanu u tulanaa in ay annaga anu ay noo arkayaan dadko almacnaa ay ku sii istaageen ugu jilicsan leh sababtoo ah wax walba waa lagu qaaliyey wax walba halkaasa la mariyey 10 sanaba waxbaa kordhiyey 1800 anagu maanaa dhaafin maanta oo ay ugu daran tahay oo ay 20 kiilitir marayaan dhowr iyo 70,000 saaka ay marayaan haddana weli annagu talo go-aana oo midaysan kamaanaa gaadhin laakiin go-aanka waanu ka gaadhanaa waxa weye haddii halkaa dib uga soo noqon weydo in aanu isla galabta aanu kordhino aanu u kordhino wixii anagana nagu makhaarija waxaan u sheegayaa xukuumadda dalka maamusha waxa aan nasiib u yeesheen waxaanay duwal badan oo idinka dhaqaaliyo xoog badan aanay nasiib u helin oo ah shacab idin taageersan 24 saacadood sax iyo qalad waa idinku taageersan waa shicib aan kacdoon lahayn oo wax dhiba idinku haynin waa shicib iska daa sixir bararka meel kale inuu gaadhay guryihii ay ku jireen xukuumaddani markay dalka qabatay xitaa gurigii la seexanayay baa ayaa intaasoo jeer la bilaabayeen ardiyadii wixii la midka cashuurii meel kasta waa kororsan tahay waxaan leeyahay dowladdu dadkeeda hoos ha u eegto waayo basaska dadka faqiirkii 100,000 shilin bay bixin jireen oo 100,000 ma haysan marka 2000 laga dhigo ee biskudka caruurta iyo nusasaacay caruurta 1000 shilin la siin jiray ay u goyn waayaan sixir bararkan kacay meel walba istaagay in laga hadlo oo ay dowladdu eegto dadka danyarta waayo maanta Soomaaliland 2 marxaladood oo kaliyata jira marxalad cirka martay oo ah dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo marxalad dhulka ah oo aan maalintii hal mar cuntada aan helin ayay noqotay marka xaq bay u leeyihiin basasku inay kiciyaan waayo maxay heeday iyagaba waxaa lagu sameeyey wax walba waa lagu kiciyey shidaalkii baa lagu kiciyey masaarifti baa lagu kiciyey wax walba way lagu kiciyey markaa maxay heeday dadkii markaa masaarifti lagu kiciyey kuna shacabigay ka mid yihiin ma aha dowladda sidaalkii 2,000,000 baa lagaga dhigay wax walba 2,000,000 baa lagaga dhigay waxaa soo dhan waxa noo horseeday lacagta doolarka la xariisanaya ee la xariisanayo iyo lacagta la soo daabacayo waddanka lagu badinayo dowladda waxaan u sheegayaa shacabiga mas-uul bay ka tahay waa u dhaarteen maalintii qiyaamaha waa la weydiinayaa qof kasta meel kastuu joogo dhibaataysan oo dhibaato ku imanayso ha la eego shacabiga dalka kaga cabanaya anigoo ah nin kaaryoon laaho ka shaqaysta suuqa Hargeysa niyow anagu wax waliba way lagu kordheen
بس كاسينا دين مهلي كرنا بلا بلا كون عشرين لا بلا كون هل كاسان وكذا قعدنا ما حكمة ده هرجسان كوك جينا لا بكون عشرين عندنا وحبنا لقمة يترين صومات قرن وحوي يرفع هل كي دولار هل كمان تمر أيه تبان كون عشرين مو مرايا صومات قرن وهو الآن كرو قعدنا تبان كون وهل كا دولار بقول لي تو وحد كي كبهين وحوي ينيو إن وحنو كع إن كع تصل إن دولة تدين هوا صحوة أكتو أي نوال بقيمة يسوع وقات كيدنا والبو حلقة قبط مرة نسكت دينين وحكة ويدينو كدوم يا إسكاش تذا بسسك عبد الرحيم محمد يوسف أيان الناس ورتق قالين عبد الرحيم أحمد مهدي كالسنتي هرقيسا